الله ما هتسك له إلهنا إنه ما هذا المر وبوانو واجب ومركي وسهل أنت هاي أنا جهوش يعني أنا نوفوزي مرات كان كلهين يو إنك يهلك أنا معنا إذا كان إلهي دين فوزينا هلك تمادان أو قاركين الملف فوق تمادان وعن رجينا إن شاء الله سنة وضع قفر بنو هويجيس يقوليس وحان هاد علنا يا سفيرك يهو ذا النض سفارة وصيد الله شيء رنتي شقاء آدي بالله رقبتي وصورت قليي رنتي إني وقت بدن يجهد بدن قليان سيدي نوحي لها لوكيشن كان oo anu waa kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarada badan ay ku yaalaan waxa la fiilayo waqtidan oo kale in aan hadaan nahay Soomaaliya xaaladda ku jirno meel fog oo luqluq ah ina ku dhumano laakiin alxamdulillah ilaahay waa mahad iska leh in dadkii wax loo raadiyay iyo tabarteena sugeynay inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaano aan safaaraddan halkan aan ka furno waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kala fog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia maxaan ku raahdaa nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysay inaan Mareykan ku soo noqdo oo qorsheygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda sidaan u kala hormariyeen waxa way sidii noo taageereen waagin qaran aad aan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walba ay u hayaan dawladda iyo wadaniyadooda mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dawladooda insha Allah waa idin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan meelahaas aan sheegana waa booqanaya haduu ay biiraahdo ما شاء الله waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyay oo suurtageliyay sida wasiirku uu sheegay inaan hantidan oo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhaxaysa in wax loo beeqaamiyay wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ku taalo Washington oo ah dawladda Mareykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow strategic ally aan nahay marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelano hantima guurta ah runtii wasaaraha iyo golaha wasiirada runtii uga mahad celinayaa iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celino waana ka hadli doonaa haduu Ilaahay yiraahdo maanta waa maalin weyn maanta runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan aad loo soo qaban qaabiyay quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqeynayso xafiisyada u noqon doona aad runtii ugu faraxsanahay aniga hadde meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Mareykan markaan imid safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay waa aqaanaa xaaladaha la soo maray marxaladaha la soo maray waa aqaanaa markaan taariikhiyan kaga taabto runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqeynayay sidii dawladda Soomaaliyeed ugu lahaan lahayd hanti maguurta ah oo safaaraddu ku shaqeyso waa lagu guuleystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo waliba laga iibiyay meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yiraahdo magac wali ma leedahay meesha oo ay deganaayeen dawladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh ilaa markaas naftigeena madaxeena waa taagnaa waxaa la rabay in lagu xujiyo marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd waxaan ku shaqeynaynay Watergate markaas oo iyada naftigeeda ah meelaha dawladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taala aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan
oo habeen iyo maalin ku soo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay waxaa kaga dambeeyay oo horeen u joog jiray Cabdullaahi Axmed Cadow oo isagana bacdama uu gurigii isagu hore u gaday raba inuu dhameystiro inuu Ilaahay ku soo celiyay isaga naftigiisana runtii dadaal badan u galiyay ilaa hadda markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday hadee safaaradii oo dhan baan ku weynay marka iyo magaceynayba wixii 91 ka dambeeyay alxamdulillah hadda Ilaahay annaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadano safaaradda mugta leh oo meesha ku taala si aan u soo celino saan sheegay karaamadeenii iyo sharafkeenii iyo qabkeenii waana intii aad ugu taageerayseen maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya sharafkeena inaan soo celino sharafka marka annaga ajandayaashana loogu horeeyay waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celino oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican inaan nahay sababtoo ah dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaan ku raahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyay inaan nahay marka Ilaahay waana doortay intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadda waxa weeye waa moogtahay waa wax dheeraada way marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni alxamdulillah inaan raacno intaas oo wanaag Ilaahayna siiyay marka qabkeena inaan soo celino sharafkeena soo celino karaamadena soo celino laba waxa noo aha inaan helno maxaan ku raahdaa political stability xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer keentay meesha aan taaganahay oo foosho xun inaan joogno maxaa yeelay 20 sano ugu dambeeyay intii ka horeysaba xasilooni ma jirin haddaysan political stability jirinna shaqo ma jirayso wada shaqeynna ma jiraayo marka inaan ka shaqeyno in dalku uu helo xasilooni siyaasadeed oo dawladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo markaas waxa la gaaraa wixii la qorsheeyay in la qabto implementationkeedii laakiin dhaqanka sidoo ahaan jiray waxay ahayd sanad walba dad cusub inay yimaadaan hadda fiiriya safaaraddan waxaan ku iibinaa idin sheegayaa oo sir ah waxyaabihii isku rigi jiray yaan meel dhignay ma fahamteen madaxweyne iyo barnaamij isridaaya wixii lagu kharash gareyn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen hor xasiloonida waa meeshaas meesha ka imaanayso dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha cid kulama caamilaysana ma laha xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminayaan inay sii shaqayn karaan beesha caalamkaana kulama shaqayn karto labo dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo ugu horeysa musuqmaasuq fara badan fara badan waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda waxa kaliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho wada shaqeyn fiicanna ay ka dhaxayso taasa marka waxay keentay inaan bilowno maxaan ka bilownaa dhismaha xagee ka bilownaa inaan safaarada ka gadano xagee ka bilownaa inaan soo celino adeegii dadku u baahnaayeen shacabku u baahnaayeen xagee ka bilownaa nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dawladda Mareykanka inaan ku yeelano meel biri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa meel dhulkeeda adigu aan leedahay dhismaheedana aan leedahay iyo sida uu sheegay wasiirka dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdama burbur ugu dhacay iyo dhibaato safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baa safaaradan ku leenahay laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda inaan dib ugu noqonno
وماشي أن شالي أدون كجرني أن كجرنو إن شاء الله سفارة عصبنا إيبنو كوكا تايلاند إيه ساوث أفريقيا إيه إلهي دونو سهلو كندا هدو إلهي راهدو دقالان حيسن دقالة بدن ماه دل فقريان نهي دل كيسيو كلام قيني هاي أو قيب سنام بدن إيه جرتو محالي راهدا عشور بدن دتكو يسبحين دت كان دياسبرا أو دبده الجوج لفت وضع إنسان قالوا صفيرين معناها هو يكبر فاهم الكودي إنسان قالوا صفيرين لكن وضد وحنا الله أنت أصلا وحواش شيئان سوشيال ميديا وحبض واش شيئان ما شاء الله ما شاء الله ها مركا runtii dhaqaalehen waa meeshaas weeye laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhicin ama la xadin ama jabka aan la gashanayn waa isgaari kartaa hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibraddeeda leenahay musuqmaasuq wuxuu yahay qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay khibraddeeda aan leenahay colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano khibrad naga maqan ma laha marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon ilaahina waana siiyey oo dadkii ilaahay doortaan nahay oo Soomaali ah soo saas ma waxaan waxa weeye waa dhaxal Soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horeeyay ay ahayd inay nooga tagaan laakiin waa dadaaleen waxay qaban kareen waa qabteen lama eedeynayo wixii hadda ka dambeeya waa annaga marka annaga maamulkii baan nahay kaliya maaha in waxna laga sheego waxaa la rabaa taakuleen gacan inaadna siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dawladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar u leh ma laha dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dawladda waa idinka marka dawladda caayaysaan idinkaas caayay waa xaqiiq hadaa madaxweynaha caayisaan idinkaas caayay maxay idinkaas taan qaran iga dhigtay aniga marka qof caayay ka warrama marka dawladdan idinkaas kale maamulkeeda marka waa lagu kala aragti duwan yahay inaan lagu talax tagin yaa loo baahan yahay in listoosiyo mucaaradku waa fiican yahay in listoosiyo oo lisaxo waa loo baahan yahay laakiin in la dumiyo looma baahna maxaa yeelay waa dhaxal weyn haddii la dumiyo waxa raaya ma laha annaga haddii hadda sartaan samayn lahayn kuwa naga dambeeya waqti un baa naga halaabi lahaa waqti naga khasaari lahaa 5 sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahaayeen ama 10 sano ka bacdi waxa weeye marka aan wada shaqeyno marka oo qof walba dawladdu uu dareemo in isagu wax ku leeyahay oo wax ku darsado intaan in ka badan waa gaari karnaa waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa aynaa laakiin waxaa la rabaa in dawladda markaas joogta gacan la siiyo waxaa jira qad aan la gudbi karin qadkaas in la iska ilaaliyo maxaa yeelay waa soo aragnay burbur waa soo aragnay dhib badan waa soo aragnay qax waa soo aragnay dawlad la'aan waa soo aragnay safaarad la'aan waa soo aragnay hanti la'aan waa soo aragnay iyada naftigeeda waxa lagu gaari karaa waxay tahay wada jir iyo midnimo dalkiina marka dalkiina iyo dawladdiina ما شاء الله باش حماسة دورة كم وقتها مركب وحبها كلها كرننا وحا مصير إنسان محمد عبد الله وحا قبل إنسان وناك وحا أقبتين نفتينا إيه دلكيني دول المدينة محايا لدولتنا هدي حنتها هاي هذه اللي قوم احترامها سو ما قرن باسبور كاغا لما احترامها مركب لو Soomaaliana gees waxa lagu leeyahay maxaa yeelay gurigaaga xun marka gurigiina wanaajiya gurigiina hagaajiya madaxdiina ixtiraama
وحوي قفل بوقت ليه قف كاسنا شقوا هيا شقدوا هيا مالين والبو وحبو كدري marka waxa loo baahan yahay annagoo wada jirna dawladdeena inaan dhisano annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisano oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba soo celiyo qabiil wax waana tari waay qof jeclaysin wax waana tari waay qabyaalad waana tari waay waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali isku duubnay oo ay wax wada lahayd oo wax ugu horeeya wada lahayd ee ahay dawladnimo iyo dal iyo dad waa mahadsantihiin waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Mareykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan dawladdu dhaqaalaha ay kama hesho dawladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin patriotic u yihiin sida la sheegay waxa weeye waxaa lidinka rabaa inta hartay inaad samaysaan oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto intaba waa ka adagna hadduu qof kastaba xoogaa lagu qori uu keeno intaas in ka badan waa samayn karnaa intaas waxaa dheer bacdama dalkii iyo dawladnimada leedihiin iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirka iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco uu bixiyo dalkiisu bixiyo maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin diyaarin mudan madaxweyne diyaarin waxa aad wada leedihiin way annaga shaqadii kaliya shaqaalaan nahay shaqadii kaliya yaan idin haynaa kaliya tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan saameyn badan aad leedihiin marka isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dawladdiina yaad uga faa'iideyn kartaan maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa qof aqoon buu hayaa qof dhaqaale uu hayaa qof ganacsi uu hayaa intaas markii dawladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqeysaan saameyntaasi waxay gaaraysaa dawladdiina iyo dalkiina gaaraysaa markii aad u shaqeysaan kali waxa weeye waa soo aragnay laakiin markaan wada shaqeeya safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho oo runtii ay maxaan ku raahdaa orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto waxyaabaha meelaha lagu soo qoro inta badan waa been ogaada waa beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay haddana been kale waa rumaysanaysaan haddana waa ogaanaysaa inay been tahay marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii ladiin sheego aydan aaminin marka dawladdu safiirka iyo howlwadeennada ka mas-uul ah inay tagaan ay dadku warbixiyaan annagana wasaaradeenna informationka iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho insha Allah si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga safiirka iyo howlwadeennada waxa laga rabaa dadka Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iideystaan ilaa dadku isku level ma inay ka faa'iideystaan waxa laga rabaa inaad kala shaqeysaan sidii loo gaari lahaa dawladda hadday tahay sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo haddii ay tahay jaamacadaha iskuullada si loo gaaro hadday tahay jaraa'idyada been baa lagu qoraa maxaa yeelay markii la yiraahdo Soomaaliya waxa ka soo baxay wax xun waa dad idinkoo kala afaafiyo waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin laakiin waxay u sameynayaan ma yaqaanaan marka jaraa'idaas iyaga naftkooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya dawladdu wax kasta iska aato ilaa waa adige iska dhex fiiri soo ma garan iska dhex fiiri inaad tiraahdo dawladdu waa wanaagsan tahay laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo marka safaaradda iyo howlwadeennadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dawladdu ay gaaraan maxaan ku rahdaa dadyooga Mareykanka ah ay gaaraan idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqeysaan hadduu Ilaahay yiraahdo hadalkayga waxaan ku soo gabagabeeyay
إلهي وحن إلهي وقبر يا صوماليا إلهي إسراعه وأن يدونه إلهي قلوبته إنه سعليه إلهي إنه علاض يدبطه كساره إلهي صومالي إنه قوليه ووحي هيستان وإلهي تصوه إلهي وحول بار هيسناي إن شاء الله دو إلهي رادو كسو نقونا يا حفلة انت كوينة واسوي معنا إن شاء الله دو إلهي رادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته